waxa jirta oo aynu ka warhayna la wad og yahay abaar aad iyo aad u daran inay ka jirto dalkeenii ee especially gobolada bariga hagu si darnaadaan sida ay ka sheegay xildhibaan Koodbuur waxa jireen in 400 oo neefo ariyo u laha bireeyay taasina ay sababtay abaartu markuu biyo u waayay iyo baad wuxuu siiyay u waayay waxa kaliftay inuu bireeyo 400 ba marka waa nooc min alwaali weeyaan wax weeyaan waxaan ku sugan xaaladda dad way dhintay sidii la soo sheegayo marka ma aha xaalad lagu sii jiri karo xaaladani ilaahay horta waxaan weydiisanaynaa inuu naga soo furto subhanahu wa ta'ala ilaahay gacantiisa baa lagu dhargaa gacan bini aadan waxba ma tarto dadkan waxaan leenahay alla bariya oo roobdoon akhrista oo ilaahay bariyo ilaahay weydiista waxaanu adkeynaynaa oo nu taakiidinaynaa anagoo ah xildhibaanadii qaranka in arinta laga hawlgalo xukuumaddu aad uga hawlgasho wixii awooddeeda maanta aanay waxba la hadhin maanta oo kale maaha maalintii wax lala hadhayay maalintii lays dhageysan waayay jiray maaha dadkiina soo doorteyna waxaanu leenahay dee anagu awoodda iyadu waa inaanu qaylino oonu hadallo oonu xukuumadda iyo hay-adaha caalamka aanu dhahno hal caawiyo dadkii anagu ha kararmayno aamusina mayno waanu hadlaynaa xaqna waanu leenahay marka waxaanu leenahay xukuumadda iyo hay-adaha inay dadkan caawiyaan oo dadkan u soo dadaalaan oo wixii la heli karayo si deg deg ah aan maxay ahtay la dhayalsanin ayaanu aad iyo aad u codsanaynaa insha allahu tacaala berrina golaha waa lagaga doodi doonaa sidaa guddoomiyuhu sheegay aad iyo aad baa mahadsan tihiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu